Ma taqaanaa ninka dunida beddelay? Ninka aan marnaba ka harin riyadiisii. Tani waa sheekada Elon Musk. Sheeko kaa dhigi doonta inaad riyooyinkaaga rumayso. Waxaa jiray wiil yar oo ku dhashay tuulo yar oo Koonfur Afrika ah. Magaciisu wuxuu ahaa Elon Musk. Inta carruurta kale ay ciyaarayaan, Elon wuxuu saacado badan ku lumin jiray buugaagta. Maskaxdiisana waxa ay ka buuxi jiray riyooyin waaweyn. Wuxuu jeclaa cilmiga, tiknoolajiyadda, iyo cirka sare. Wuxuu aaminsanaa in uu mar uun dunida beddeli doono. Tillaabadii ugu horreysay markii uu 12 sano jir ahaa, Elon wuxuu bartay sida loo sameeyo barnaamijyada kombiyuutarka. Wuxuu sameeyay ciyaar lagu magacaabo Blaster, wuxuuna ku iibiyay lacag gaaraysa $500. Tani waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee uu ku galay dunidii tiknoolajiyadda. Safarkii riyada. Elon wuxuu ogaa in riyooyinkiisu u baahan yihiin meel waaweyn. Sidaa darteed, wuu ka tegay Koonfur Afrika isagoo u socdaalaya dhulka Afrikada Mareykanka. Wuxuu qabtay shaqooyin yaryar. Wuxuu nadiifin jiray weelasha, laakiin hal wax uu haystay go'aan aan marnaba la jabi karin. Ganacsigii ugu horreeyay. Markii uu dhameeyay waxbarashada, halkii uu shaqo raadin lahaa, wuxuu go'aansaday inuu abuuro shirkad. Waxay ahayd Zip2, shirkadda ka caawisa wargeysyada inay oglaan ku soo baxaan. Maalmo badan wuxuu ku seexan jiray xafiiskiisa. Lacag kirada guriga uma hayn, laakiin ma uusan quusan. Ugu dambeyntiina, shirkaddaas waxaa lagu iibiyay lacag gaaraysa $310 milyan. Elon wuxuu noqday milyaneer, laakiin ma joogsan. Wuxuu bilaabay shirkad kale, X.com, oo markii dambe noqotay PayPal. Dadku waxay yiraahdeen cidna lacag online ku diri mayso, laakiin Elon wuu rumaysnaa. PayPal waxay beddeshay habka lacagaha loo diro. Ugu dambeyntiina, waxaa iibsatay eBay oo waxay ku iibsatay lacag gaaraysa $1.5 bilyan. Elon wuu taajiray, laakiin weli ma joogsan. Tesla iyo SpaceX. Wuxuu lahaa 3 riyo oo waaweyn: beddelka warshadaha baabuurta, ka dhigista bini'aadamka kuwa meerayaal kale tegi kara, iyo xallinta dhibaatooyinka tamarta. Markii uu bilaabay Tesla, dadka waxay ku qosleen baabuur koronto. Marnaba cidna ma suuraysan karin, mana aaminsanayn. Waxayna lahaayeen ma shaqaynayaan. Laakiin Elon ma quusan. Wuxuuna ku seexan jiray warshadda. Wuxuu ku bixiyay lacagtiisii ugu dambeysay. Ugu dambeyntii, Tesla Model S ayaa soo baxday, waxayna beddeshay warshadaha gaadiidka weligeed. Hal mar una guul. Xilligaas, SpaceX waxay ku dhawaatay inay dhammaato. 3 rocket way qarxeen. Waxa uu haystay lacagtii ugu dambeysay ee hal mar lagu tijaabiyo. Haddii ay fashilanto, dhammaantood way dhammaan lahayd. Laakiin markan wuu guuleystay. SpaceX waxay noqotay shirkad caan ah oo waxay dadka u qaaday cirka sare. SolarCity, Neuralink, The Bonham Company. Elon wuu sii waday riyooyinkiisii weynaa. Ma fududayn. Wuxuu wajahay guuldarrooyin, cay, iyo waqtiyo uu wax walba ku waayay. Laakiin marna ma quusan. Sheekadiisu waxayna baraysaa riyo weyn yeesho, shaqo adag samee, hana quusan weligaa. Haddii Elon Musk awooday, adiguna waad awooddaa. Su'aashu waa goormee ayaad bilaabaysaa? Cabdu aad u mahadsantihiin.